ciyaaraha heerka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa ka furmay garoonka kubadda cagta ee stadium Wama ee magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose. Furitaanka horyaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada sportska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Cabdiwaxid Axmed Yare iyo sidoo kale gudoomiyaha sportska Jubaland Axmed Faarax Taqal Timijilo iyo macalinka xiriirka kubadda cagta ee Jubaland Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Qiriidi. Ugu horreyn ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha kubadda cagta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Axmed Faarax Taqal, waxaa isna dhankiisa hadalka qaatay macalinka xiriirka kubadda cagta ee Jubaland Cabdiqaadir Maxamed Cali Qiriidi. Waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Allaha awoodda leh in lagu kulmiyey geemkan quruxda badan ee ah kulankii saddexaad ee kooxaha heerka koowaad ee Jubaland State oo aada ogtihiin soddonkii bishii 12aad 2016-kii inuu istaagay tartankan. Alxamdulilah, waxaan maanta dib u furaynaa tartankii. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad bahda saxaafadda, dowlad goboleedka Jubaland, dhammaan xiriirka kubadda cagta Jubaland, heer gobol, heer degmo iyo heer istiidba, wasaaradda oo horkacaya wasiirka dhallinyarta iyo sportiga Cabdiwaxid Axmed Yare. Runtii maanta aniga waxay ii tahay maalin weyn, maalin aada u farxad badan. Berisamaadkii markii anigu aan waday naadigii dowladda hoose ayaa garoonkan iigu dambaysay. Laba tiim oo inta iskahor yimaadaan ciyaaraya xilligaas ayaa iigu dambaysay. Maantanana waxaa sharafii ah oo magacii ah iyadoo ay dhinaca iga taagan yihiin Cabdiwaxid oo wasiirka ah oo anigu aan macalinkiisa ahay. Runtiina maanta wasiirka sportiska ah, labada gudoomiye oo dhinacyada iga taagan, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay labada tiim ee maanta aan u rajaynayo. Gudoomintii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dhallinyarada sportiska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Cabdiwaxid Axmed Yare. Waxaa maanta farxad noo ah aniga siba si macalinkayga uu sheegay Qariidi, waxaa intii igu dambaysay laba koox oo seri aa oo ku tartamayso garoonka Wamo waxay igu dambaysay waagii berisamaadka 80-yadii. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta in furo inaad ciyaartaan tournamentadii oo seri aada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta macalinku iila taagan yahay, labadii gudoomiyena ay meesha taagan yihiin, ciyaarihiina maanta saasay noogu furmaayeen. Sida macalinka uu sheegay, ciyaarahan waxaa ku fadhiyaan qiimo weyn. Qiimahana waxa uu yeelay waxa weeye, nimankan waa nimanka aan rabno inaan ka soo xulno ciyaartoydii Jubaland. Si kastaba ha ahaatee, labada koox ee horyaalka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ayaa kala ahaa kooxda Himilo iyo sidoo kale Kaneva, iyadoona ciyaartu ay ku soo idlaatay 4-2, waxaana guushu ay ku raacday kooxda Kaneva oo ku badisay 2-0. Maxamed Geele Xasan, wararka telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Kismaayo.